gobolka owdal oo caawo ay ka bilowdeen dhadhaqaaqiya culus iyo baabul dagaal oo ka socda deegaano badan muuse biixii iyo abiy axmed oo beri dhaqan gelinaya heshiiskii badda ay wada galeena dadkii ugu badnaa reer owdal o hubka wada qaatay kuna dhawaaqay go-aan wadajira oo looga soo horjeeda itoobiya iyo muuse biixii siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa gobolka awdal oo ku biiray kacdoonka xooggan iyo tallaabooyin adagoo ay ku dhawaaqeena maraykanka oo digneyn culus u diray etoobiya iyo maamulka muuse biixii dowladda soomaaliya oo qaaday tallaabo culus iyo itoobiya oo dagaal u diyaargarowday xilli ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay etoobiya xadka gobolka awdal xogtii ugu dambeysay kacdoonka ka bilowday gobolka owdala shacabkii ugu badnaa ee gobolka owdalo heegan wadagalay caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka ligetob unaa sii sheer gareen sacabadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade hadeytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad warulibaalka kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka dibadda xogo xasaasiya iyo warara xaqiiqada ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaaniya gobolka awdal ayaa kusoo waramaya in caawa dhadhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo abaabul dagaal laga dareemaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka awdala dhadhaqaaqyadan culus iyo abaabulkan dagaalo looga soo horjeeda damaca itoobiya iyo maamulka musabixi ayaa caawa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka gobolka odol gaar ahaan magaalada borama magaalada lughaye iyo magaalooyin ka mid a gobolka odola halkaasi oo si weyn caawa ay hoygan ugu jiraan shacabkii ugu badnaa ee gobolkaasi kadib markii muuse biixi iyo abiy axmed ay ku dhawaaqeen inay beri dhaqangelinayaan heshiiskii badda ay wadagaleen kowdii ee bishii sannadkan u kaasi oo dhigaya in etoobiya gobolka odal ay ka helayso bad iyo sidoo kale saldhigga milatari oo etoobiya ay ka samaysanayso magaalada lugahayo ee gobolka owdala guud ahaan shacabkii ugu badnaa ee gobolka owdol oo mudadan waday abaabule xooggan iyo kacdoon laogu soo horjeedo damaca etoobiya heshiiskii badda ay wadagaleen muuse biixi iyo sidoo kale abi axmed ayaa markan qaaday tallaabooyin xulusah iyadoo dhadhaqaaqiyo caawa laga dareemaya magaalooyin waaweyn iyo abaabulo dagaal oo ka soconaya deegaano badana shacabka gobolka owdol ayaa gebi ahaanba xilligan u jihaystay ka hortagga ta tallaabooyinka itoobiya xilli wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay xadka gobolka owdola kuwaasi oo ku sugan muddo labo maalmooda ciidamada faraha badanee itoobiya oo kumanaan gaaraya ayaa keliya sugaya amarka ugu dambeeya ee maalinimada beriya uo ku aadan inay gudaha u soo galaan gobolka owdela halkaasi uu qorshohu yahay in lagu dhaqangeliyay heshiiskii ay wadagaleen a muuse biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmedkaasi oo xilligan si weyn ah ay dadka gobolka awdela uga soo horjeedaan sidoo kalena gebi ahaanbaay xilligan si weyn u diidan yihiin dadkii ugu badnaa gobolka odal ayaa hubka wada qaatay iyagoo si weyn uga soo horjeeda heshiiska malinimada beriya ay dhaqangelinayaan muuse biixi iyo sidoo kale aabiy axmed ah kaasi oo ku salaysanayn itoobiya ay doonaysa in si xooga marka hore ay gudaha gobolka odol kusoo gasho iyadoo doonaysa in magaalada lughaye ay sal dhigtaan ciidamada kubanaanka kuru dhaafaya itoobiya oo korudhaafaysa boqolaal milyan ayaa gaajo waxaa u geeriyooday dadkii ugu badnaa sanadka ee bartamihiisa la marayo waxaana etoobiya ay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee gacanta ku dhigto bad soomaaliyeed ah oo muhiimad gaar ay u aragto taasi oo muddo dheer etoobiya ku riyoonaysay in waddankeeda uu bad yeesho waxaana heshiiskii dhacay kowdii bishii januwari ee sanadkan magaalada adis ababa ku wadagalay muuse biixi iyo abbi axmed ah kaasi <laughs> oo xilligaasi lagu dhawaaqay in itoobiya ay ku helaysa bad iyo sidoo kale saldhig militari oo muhiim u ah taasi oo sidoo kale xildhigan dowlado badanay gadaal kasoo riixayaana maamulka muuse biixi ayaana caddeeyey imaalinimada beriya uu bilaabanaya dhaqangalka heshiiska etoobiya ee la galeen ay ku aadanaa xagga iyo badta dadkii ugu badnaa ee ree odal ayaa hubka wada qaadanaya iyagoo gebi ahaanba xilligan ku dhawaaqaya qorshayaal culus iyo tallaabooyin looga hortagayo etoobiya inay gaarto gudaha magaalada lughaye ee gobolka owdal halkaasi oo si weyn si dadkii ugu badnaa ee gobolkay uga soo horjeesadeen beelaha sida weyn udega gaar ahaan beelgweynta samaroon iyo beesha ciise ayaa xilligan isku raacay inay kaga hortagaan tallaabooyin walba oo itoobiya ay u soo geli karto gudaha gobolka owdal beelahan oo si weyn u diidan damaca itoobiya iyo tallaabooyinka uu xilligan qaadayo maamulka muuse biixi ayaa markan ku dhawaaqaya go'aanadan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliyaan haddii go'aankan ay etoobiya isku daydo inay ciidamadeeda gudaha u soo galaan gobolka owdol mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka owdol ayaa sidoo kale gadaalka riixaya kacdoonkan xooggan ee gebi ahaanba looga soo horjeeda damaca etoobiya iyo heshiiskii baddo ay wadagaleen ah iyada oo mas-uuliyiin fara badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka odol ay xilligan qayb weyn ka yihiin kacdoonkan iyagoo muddo dheer ka soo shaqaynaya sidoo kalena lacago badan ku bixinaya abaabulka iyo kacdoonkan etoobiya loogu diidayo inay gudaha u soo gasho ama ay saldhigato qaybo ka mid ah gobolka odola gaar ahaan magaalada luguhaya itoobiya oo baaqyo kala duwan oo caalamiya helaysa ayaa dhagaha ka furaysatay dowladda turkiga ayaa digniin kama dambaysa u dirtay halka maraykanka uu si weyn ugu digay saacadihii ugu dambeeyey in itoobiya ay qaado tallaabadaasi iyo maamulka muuse biixi uu uga digay inay taasi keeni karto in dagaalkii ugu weynaa uu xilligan ka dhex qarxo soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya maraykanka turkiga iyo dowladdo badan ayaa si wada jira xilligan waxay u soo saarayaan digniino isdabajoog oo ku aadan tallaabada ay maamulka muuse biixi iyo raiisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ay qorsheynayaana inay dhaqangeliyaan heshiiskii badda o ay wadagaleen dadka ree odal ayaa markan keliya sugaya garabka dowladda federaalk ee soomaaliya taasi oo la filayo in halkaasi ay gaaraan diyaarada iyo maraakiib ka mida dowladda turkiga oo si dhaqsala dowlada federaalk ee soomaaliya ugu dhawaaqday in maalinimada beriya oo ku beegan xuska lix iy labaatanka bisha juun inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ku aadan kahortaga damaca badda ee itoobiya iyo qorshaha xilligaan ay soconaya ee ku aadan raisal wasaarha itoobiya abi axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka somalilan ee muusebixi iyo raiial wasaarha itoobiya abiy axmed ee ku aadan heshiiskii badda ay wadagaleen maraykanka ayaa digniin culus u diray etoobiya saacadihii ugu dambeeyey isagoo sidoo kale digniintan u diray maamulka muusebiixi dowladda maraykanka ayaa mar kale digniintii ugu xooganayd saacado gudaheeda ka bixisay heshiiskii badda ay wadagaleen etoobiya iyo maamulka somalilan waxayna taageero xooggan u muujisay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya heshiiskan oo la siixay horaantii kowdii bishii janaay ayuu maamulka somalilan madaxweynahooda muuse biixi u ogolaaday dhulbadeed ay ka samaysata deked iyo saldhig ciidan badeed ah iyadoo dhaafsanaysa aqoonsi ay ku sheegtay inay ku helayso adis ababa maamulka somalilan u aqoonsanaya maamulka madax bannaan soomaaliya ama dowlad gooniya kaasi oo weli aysan xaqiijin dowladda itoobiya balse arrimaha xilligan soo baxaya ay si weyna uga dhigan tahay in dowladihii ugu badnaa sida mareykanka iyo gebiy ahaanba xilligan ah ay ka soo horjeesadeen kusimaha danjiraha mareykanka ee qaramada midoobey robert wood ayaa mar kale ku celiyey sida mareykanka uga walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexaysa soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya biyaal maraykanka waxauu weli aad uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa etoobiya iyo soomaaliya iyo saameynta toban ay ku yeelanayso danaha amni ee wadaagaan ayuu yirhi wouda oo ka hadlay kulankii golaha ammaankii qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya waxaan ku biiraynaa midowda afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aannu uga celinno taageeradeena ku aaddan madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya wada hadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu joojin karo xiisadan dagaal ee etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya waana dariiqa keliya ee loo mari karo ayuu yihi wode robert woode ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in xiisada gobolka aysan dib u dhigin dadaalada soomaaliya ay ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowladhisidda ah ama ololaha dowladda ah ee lagu wiiqaya dagaalada ka dhanka kooxda al-shabaab waxaa kale oo si aada muhiimo xiisadda gobolka ku sheegay inaysan faragelin qorsheynta iyo howlgelinta howlgallada ka dambeeya admis ma qaadan karna ayuu yihi halista abuuridda dadaaladan amni ee qhatarta ah iyo qarashaadka deeraadka ah ee la xiriira isbedelada guud ee lagu sameynaya dalalka ciidamada ku tabaruca dhaqaalaha ayuu yidhi digniynta mareykanka ayaa imaaneysa iyadoo maamulka somalilan yo etoobiya ay xilligan ku dhawaaqeen <muchas> inay dhaqangelinayaan heshiiskii badda taasi oo weli aanan la bedelin is-afgaradkii ay wadagaleen iyada oo saddex bil uu xilligan sii cagacagaynaya kadib markii heshiiskai ay wadagaleen bilowgii bishii janaayo ee sanadka madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi ayaa dhowaan waraysi uu siiyey the economist waxa uu sheegay in dhul baaxad ku dhow labaatan lagu dhuftay labaatan uu ku teedsan xeebta luguhaye ilaa iyo bulhar halkaasi oo etoobiya -ha ay ka dhisan doonto saldhigga ciidamada badda iyo deked sida uu hadalka u dhigay dalal badan oocaalamka ayaa taageero buuxda u muujiyey soomaaliya iyagoo etoobiya si weyn uga digay itoobiya ayaa markan tallaabadan ku dhawaaqday taasi oo si weyn xilligan soo dadejisay in dowlado badan ay itoobiya digniin culus u diraan sidoo kalena laga cabsi qabo in gobolka uu dagaalkii ugu weynaa markan madaxa la galo lixdii juun soomaaliya ayaa xubin aan joogto ahayn ka noqotay golaa ammaankii qaramad midoobay taasi oo markan muhiimad gaara soomaaliya u yeelaysa xiisadda dagaal ee badda kala dhexaysa etoobiya soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaaca la gashay dowladda turkiga kaasi oo dhigaya in ankara ay ka ilaalisay cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida iyo qaranimadeeda dhuleed turkiga ayaa digniintii u dambeysay u diray dowladda itoobiya isagoo sheegay inay ka joogto tallaabada ay qaadaysa ee ku aadan inay gudaha u soo gasho dhulka ama biyaha soomaaliya taasi oo keeni karta dagaal dhexmara waxaana xilligan sidoo kale muuqanayaa in dadkii ugu badnaa ere-owdal ay xilligan qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo gebiyahaanba looga soo horjeedo dhamaca etoobiya iyo dhaqangalka heshiiskii ay wadagaleen muuse biixi iyo sidoo kale dowladda etoobiya